hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Soomaaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheero iskaashanaya ayaa daawooyin kala duwan gaarsiiyay kaamamka ay ku nool yihiin danyarta barakacayaasha ee degan hareeraha magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyay la daalaa dhacay xanuunka kuduudiyaha. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheero Aadan Malay iyo Cabdikariin Xaashi, isuduwaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer, ayaa faahfaahiyay adeegyada caafimaad ee gaarsiiyeen danyarta u haleelay xanuunka kuduudiyuhu. Iyana barakacayaasha kaamamkaas ayaa u mahadnaqay hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa kale ay u mahadnaqeen maayirka degmada Burco oo biyaha si joogta u soo gaarsiiya kaamamkani kala duwan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii waxaan joognaa kaamka barwaaqo haddana hay wasaaradda caafimaadka waxaanu mas-uul ka nahay miyo milaadaha jooga ummadda ku nool caafimaadka mas-uul baan ka nahay marka saaka ilaahay maadii waxa ah waxaandhodarhaad waxaa yimi isuduwaha barakacayaasha iyo guddoomiyaha barakacayaasha markaa waxaan ugu yeedeen baahi caafimaad baa jirtaa maanta waxaan wadnaa tiim caafimaad oo talaalkii sida dawooyinka noocaana sida dawooyin xanuunkani marka laga cabanayo ma laha dawo laakiin wuxuu leeyahay kaalmaati kaalmaatiga waanu sinaa marka waxa warda marka u horeysa dawadan waxa weyaan hooyada iyo dhallaanka iyo dadka waaweyn ba waxba waanu sinaa waxaan kula kale mahaddaq balaaran uga jeedinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka wasiirka kuxigeenka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud oo loo soo diray dawooyin waxaan aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maayirka Burco oo nagala shaqaynayay imika olola nadaafadeed maalmaanba nagala shaqaynaya isna aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa kaamkana biyaha u keena markaa imika maanta waxaan maraynaa dhowr IDB baan maraynaa halkan saaka waxaan u nimi inaanu soo gaalno adeegyo caafimaad annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka oo hogaaminaya isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxaanu kaamkan hore u nimi wiigii dhoweyd annagoo kormeer ku soconayna waxaanan ogaanay baahiyaha ugu daran ee ka jira kaamka inay ka mid yihiin adeegyada caafimaad iyo biyaha ilaahay galladiisaaka waxaan soo gaarsiinay kaamkan adeegyadii caafimaad baan soo gaarsiinay sidoo kale waxaanu kaamkan saaka keenay biyihii oo isagana naga caawiyey maayirka degmada Burco maxamed muraad isagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay hay-adda qaxoontiga barakacayaasha waxaan mar walba diyaar u nahay inaan u adeegno dadka danyarta ah ee kaamamka degan halkan waxaan uga mahadcelinaynaa ilaahay baa mahad iska leh waxa weeye isuduwaha guud ee barakacayaasha gobolka Togdheer iyo isuduwaha caafimaadka iyo madaxa guud ee dhibiyada gobolka Ciise dhammaantiin waxaan leenaa waa mahadsantihiin sidaa ay horeba u sheegeen isuduwaha barakacayaashu inay caafimaadkii ay noogu tageen isuduwaha caafimaadka caafimaadkiina ay noo keeneen iminkana aad arkaysaan aad buu ugu mahadsan yihiin dadkanina waxa weeye meesha ku noolay 750 qoys 750 qoysba maanta waa kuwa kuyuub ay ku jiraan dadkuna waxaa ragaadiyay xanuunka la yidhaahdo kuduudiyaha oo aad noogu darnaa waxaa kaloon halkan uga mahadcelinaynaa maayirka gobolka oo isaguna biyihii noogu deeqay oo biyihiina siinaya xanuunee jira kuduudiya la yidhaaho oo aada fara baas noogu haya inta labaad waxaa kaloo jira baahiyo dadku dano la daalaa dhacaayo ay u baahan yihiin wax lala soo gaaro anigoo ka hadlaya IDB-da guryasamo oo dad badan joogo waxaan salaamayaa wasaaradda caafimaadka noo keentay maanta daweyn iyo aga badan oo na soo booqatay waxaan kaloo salaamayaa qolada barakacayaasha isuduwaha Cabdikariin Xaashi oo intii yarayda joogay si wanaagsan wanaagsan noola shaqeeyey kormeer badanna ku maray IDB-ga aad iyo aad baan salaamayaa yaana soo dhaweynayaa dhammaanteedba waxaan kaloo la hadlayaa dadweynaha guryasamo degan waxaan leh nadaafadda hala ilaaliyo bulshadii meel guryasamo asalaamu calaykum horta waxaa ku bishaaraysataan qorshaha inay ku jirtaan sanadka cusub meeshii xaladiyo sanadka cusub lagin dhisayo wala ugu horeysaan xanaweynka la qorsheeyey sanadka cusub ee soo in bishii ninka xigto ila ugu number 1 ka tiim baa horta la qorsheeyey inta ka horeysana waxaan iska codsanaynaa in horta tiimkii caafimaadka buruudin imanaya bishii oo loo jeedin in baadna sadex jeedin in baadna wax jeedin insha Allah mar walba waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno baahiyaha dadka kaamanka degan
waxaan jecelnahay inaan mar walba daraaseyno baahideeda sida uu kala horeeyaana u soo kala horeysiino. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.